dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa. Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana. warka inuu caddaadaa la rabaa. Ka yeelo dowladda baanta joogta hal walxaadaan leh. anigu waxaan tegay hadda kooraa waxaan tegay walowa warkaas aan xoogaa ma tiraama iska dhaafta aan ku jiro waxaan tegay hadda ka hor jabuuti aan tegay doorashadii 2000 ayaan tegay aan ka qayb galay ilaahay amarkiis madaxweynaha jabuuti wuxuu joogay muxuu ahaay maxaa u joogay UN-ka uu joogay isagoo raadinaya inuu gogol u dhigo soomaali aniguna waxaan joogay qaahira iyo muxuu ahaa riyaad aan joogay hadda waxaan raadinayaa in shirweyne qaran la qabto oo soomaaliyeed lagula qabto jabuutina lagu qabto dadku waa ila yaabeen oo jabuuti dadki aan u tegay masar iyo sacuudiga wuxuu dhe waa dowla abeesa haysa waa dowla saasa waa dowla saasa waa dowla saasa saad u dhahaysaa shir soomaali ha qabtaano waxaan ku eray shirarkii la qaban jiray oo nairobi lagu qaban jiray oo ethoobiya lagu qaban jiray oo meel kale laga qabay shir soomaali ma aheede shir ajnabiya u ahay waan rabaa inaan qabanno shir soomaali waan rabaa inaan qabanno shir soomaali muxuu yahay shir soomaali waa mid socon kara 2 bilood 3 bilood 5 bilood socon kara dowladda keliya ee buu qaadan kartana waa jabuuti sidaasaa lagu qabtay jirka iyagaa lacagta bixiyey waa garaabsan lacagta iyagaa bixiyey oo lagu qabanayay shirka markaan meesha tegay waxaan u tegay meesha aan tegay iyo saan ugu talagalay waan ka duwanaan ugu tegay waxa u booraan uga tegay waxaan mar waxaan idhi waaya waxaad u timid maaha meeshaa ma yaallo gogol soomaaliya ma taallo waa muuqataa cali ma ka tagtaa waxaad isgarab dhigay marka ma ka tagtaa oo ma tagtaa oo shirku ma burburaa mase waiska waxaa sidarka waa liqdaaho wax allaale wixii soomaali uga soo baxaan ha uga soo baxaane shirka ha qabsoomo sidarkii aan qaata sidarkii aan qaata ee wax la fiiri karo amba la dabaysan karo amba la qaadan karo ma ahay shirkaas sidarkii aan qaata waxaa loo baahayaa marka dowladda maanta jirta mandeeday leedahay waa 4 sano kuwii kasii horreeyay afar sano ay lahaayeen nin walba intii kartidiisu ahayd iyo awooddiisu ahayd oo aqoontiisu ahayd oo meel soo gaarsiiyey ninka maanta haya cabdullaahi weyn waa soo dadaashay waxbaad qabatay meel baad joogtaa xuduud biyaad joogtaa waxaad yeeshaa hadday darajo leedahay kursi hadday darajo leeyahay waa aragtay haddaa jirya lagu kasbadana muddo aad ku kasabto waa joogtay haddaad naar ku kasbadana muddo aad ku kasbato waa joogtay sidaarana ninkii xukun ordaaya waa nin naar uu ordaaya waay nin xukun ordaaya haddaad aragtiin naaruu rabaa ma rabiyo wax kale naaruu rabaa waa farakutiris in farakutiris aa ilaahay ka badbaadiya in farakutiris aa ilaahay ka badbaadiyaa